مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود ايا لغو امرين وحلقة كعيريو رئيس الوساري حمسة عبد البري كعدون كان سياسديد اي بيش عالم كوكو قادي وسير كوسير هذا صومالي ايا ان مدى اسوسودي يدو وقت كان حادر كاي قادي وقت قيل فلين لها امر كاسي او مدحوين حسن شيخ محمود قادي لها طلابه محاد كلا سعوتا حقيقة كدن بايسا سفر كمدحوينها صومالي او كتيجي سعوديه يصيدو او كلا اماراتك ما حيست هاي سبب تا حلك اللوغة حيوبين ايو رئيس الوسارة ها صومالية اي انت مدد احلك هي وربحين تلنها ايو نقفل قينينا رئيس الوسارة ها ودن كا صومالية حمسة عبد البري او لصو بلوضي حكومة دا مدحوين حسن شيخ محمود انتي اي جرتي ايا اهان نقير سعودة او كمادية براها بلشادة انت بضن اي سيوين دادك صومالية هذا الكيس أو فرقيان يو تشيت كأولي هاي كاسي أو أهامت سياسة كفو هسي يشيطو دبادة دي أي نصور دعفني أي واحا أو سيقا وان أغاها اللي إسكهوري مادية دا قصاكا سعوداها إيا قضية دا فلسطين تاسي أو أي ودامادة رهير قلبيت كأي أي كوتير سانتا هاي دولة دا كاچرتا أه مقالة دا مقدشو سيوين أغفو المدوبادين مدحوينها ودن كصوماليا أيانا فرهيمو استبتشوغي انتاسي كدب أصو داتين كواسي أو كسعودي wadamada reer galbeedka oo si weyn loogu tuunsan yahay siyaasada iyo mustaqbalka wadanka Soomaaliya inay iyagu go'aamiyaan waxana ay madaxweynaha Soomaaliya ku amreen inuu xilka ka qaado raisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaasi oo ay u sibir saareen hadalkiisa qaawan ee taageerada u muujinaya muslimiinta Falastiin waxana ay sheegeen masuulkii ugu horeeyay ee Soomaaliya inuu yahay sidaasi u hadla sida oo kalena taageerada intaas leeg muujiya taasina aan ay ahayn wax mar laba laga filayay masuuliyiinta ugu sareeya dawladda waddanka Soomaaliya iyaga oo ku tiirsan wadamada reer galbeedka dhaqaale ahaan iyo tala ahaan ba oo aanay xukuumadda xamir ka jirtaa ahayn mid wali cagaheeda isku taagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaasi ay ku adkaatay inuu talaabadaasi iyo go'aankaasi qaato ayaa wadamada Carabta waxa uga timi casumaad taasi oo ku tagay waddanka Imaaraadka Carabta ugu horeyn ba waxana ay hor dhigeen qodobo dana siyaasadeed ay ka arkayeen iyo sida oo kale xilka qaadista raisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku lifaaqan madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu eedeeyo gacansaar hoose inuu la leeyahay wadamada Carabta gaar ahaan Imaaraadka ayaana codsigaasi uu soo jeediyay aan ku gacansaydin sida ila wareediyo hoose oo sirdoon warbaahinta xuquuqaha loo xaqiijiyay intaasi kadibna markii heshiis iyo isafgarad laga gaaray xilka qaadista mas'uulka kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u anbabaxay waddanka Saudi Arabia oo isaguna dabada ka riixayay inuu xilka waayo mas'uulka kan ah wasiirka wasiirada Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa mas'uul si weyn aan loo fahmi karin siyaasadiisa iyo ujeedooyinka uu leeyahay oo nabanaa waxana uu qadiyadii magaalada Laascaan oo dhe xarunta gobolka Sool ee Soomaaliland si weyn taageero iyo taakulo ugu geystay huwanta iyadoo aan wax badan laga ogeyn arintaasi ayaana ay noqotay mid Soomaaliland dhaawac weyn u keentay Mr. Xamse ayaana waxa ay u muuqataa siyaasadii uu hoosta ka wadeeyay inay waqtigan xaadirka ah isaga la rogeeyay xildhibaano ka soo jeeda Soomaaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna abaabulayay mooshin ka dhan ah oo xilka qaadisiisa lagu sameynayo hase yeeshee waxaba ka soo horreysay amarka beesha caalamka iyo doonista wadamada reer galbeedka oo waqtigan xaadirka ka soconaysa magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa la filayaa inuu qaadi doono tallaabadaasi marka uu dib u soo laabto